halkaan iga dambeysa waa goob diinta islaamka ay ku qaataan dadka aan muslimiinta ahayn waxa ay ku taalaa 12 street isliin magaalada Nairobi ee dalka Kenya dad farabadan ayaa halkaan isugu yimaada galab kasta si ay u dhageystaan wacdiga ku saabsan diinta islaamka ashhadu allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasul waxa uu haatan tooxidka u qabanayaa ama islaaminaya qof horay u haystay diin aanan ahayn midda islaamka Sheikh Musa Duma ayaa sidoo kale hore u qaatay diinta islaamka muddo laga joogo 20 sano isagoona hadda dadka ku baraarujinaya inuu u qabto tooxidka Alle hadaba maalintii intee qofood ayay islaamiyaan dumarka si qayb ma ka yihiin mimi kwa majina yangu kwanza mwanzo nilikuwa naitwa Moses Duma Were aniga magacayga waxa uu ahaa Moses Duma Were markaan islaamay waxaan qaatay magaca Musa Duma waan islaamay alxamdulillaah waxaan ka soo baxay diinta kristanka waxaan qaatay diinta islaamka markaan isugu imaano kulankan dooda ah waxaan maalinkii ugu yaraan islaaminaa 3 qof iyo in ka badan inta ugu yar waa 3 laakiin mararka qaar 4 ilaa 5 qofood ayaan islaaminaa waxay u badan yihiin dadka aan islaamino rag sababtoo ah dumarka xoogaa way muran badan yihiin marka hore anaga waxaan soo jeedinaa inuu san ciise allah ahayn diinta islaamkan ay tahay mid sax ah ciise lama dilin isaga islaam ayuu ahaa waxyaabo noocaas ah ayaan u sheegnaa markay dadka warkaasi maqlaan way iimaanayaan waxay u iimaanayaan inay waxna weydiiyaan kuwaas qaarkood waxaan ugu jawaabnaa baybalkooda sababtoo ah wuxuu ka hadlaa in nabi ciise xitaa uu muslim ahaa sanadkan bilowgiis ilaa hadda waxaan diinta islaamka gaarsiinay oo qaatay in ka badan 500 qof kusikia sasa hivi takriban watu ambao wameingia kwa islamu sio chini watu wa 500 wacyigelinteen ayaa noqotay mid dad badan ay ka faa'iideysteen waxbarasho diimeedna ay ka heleen kadib markii loo fasiray ku dhaqmidda sharciga wanaaga iyo naxariista ay leedahay diinteena suubana islaamka taasi oo dadka aan muslimiinta ahayn tusisa xaqa iyo kacabsiga Alle Ibrahim oo maalin ka hor qaatay diinta islaamka waxa uu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maxaasi ku dhaliyay inuu soo islaamo majina yangu ni Shadrack Shege hiyo ni majina kabla sijaingia uislamu nilipoingia uislamu nilichagua jina uislamu ambayo ni Ibrahim Shege magacaygu waa Shadrack Shege waana magaca islaamka ka hor markaan soo galay islaamka waxaan doortay magaca islaam ah kaas oo ah Ibrahim waana ku faraxsanahay islaamnimadeeda waxa igu qasbay inaan soo galo islaamka ayaa ah waxaan arkay diimo fara badan waana ogaaday in tan islaamka ay tahay mid sax ah waxaan arkaa kuwo badan oo kristan ah inaysan u fiirsanin diinta islaamka ama aysan ku baraarugsanayn inay raadiyaan waxa saxda ah aniga markaan soo galay diinta islaamka waxaan la kulmay caqabado badan meel aan ka shaqeynayo ayaa layga soo ceyriyay sababtoo ah inaan ka baxay diinta masiixiga ee aan haystay aniga waxaan dhahay ma niyad jabaayo nolosha waan la tacaalayaa arrintaasi dhibka ah markaan kala hadlay islaamka waxay ii sheegeen inay imtixaan tahay oo loo baahan yahay inaan ku sabro aniga familkayga ma jiro qof islaam ah aniga oo keliya ayaa hadda islaamka qaatay waxaan rajaynayaa inaan ku laabto magaaladii aan ku dhashay dadkana baro diinta islaamka inay tahay mid xaq ah ku soo biir islaamka islaamku ma ahan meel xun waana diinta ugu wanaagsan waxayna ka hadashaa kaliya alle iyo weynayntiisa waana diin wanaagsan waxaana dadka ay bartaa wanaagga nadiifka ah waxaana leeyahay walaalahay ku soo biira oo ku raaxaysta macaanka diinta islaamka ani dini mzuri ni dini aina mambo mingi ni dini inafundisha watu mambo mzuri usafi ni dini ina tabia mzuri so ningeambia mandugu zangu islamu ndio dini ya haki na wa enjoy wacdiga iyo doodaha wadada dhexdeeda ka socda muddo 40 sanadood ayaa mararka qaar kood sababta isku hor imaadyo su'aalooyin ay la yimaadaan dadka haysta diimaha kale maxay tahay aqabadaha ugu adag ay dadkaasi kala kulmaan Sheikh Musa Duma ayaa ka jawaabaya tuna changamoto unajua kila kitu lazima iwe na changamoto marka aad wadid shaqadan waa inaad caqabado kala kulantaa waxaad arkaysaa qof ayaa ku iimaanaya
او كلا دوديا كتابك ايو فصير يا سيخلدان سيدادك عن اسلامك هاين ايسان اوفه من حقا شاقادان ان در الله اوهايو مرنا مدافي دون حيطا هديان هلو شاقا ان كشاقايو او بشي مشار ليو سينايو وحان مركا ورقوف كانو شاقاينا يكاو صندونا انو فرصد ايسيو انان قيب استاقا او شاقايو قيبنا ان شاقادان قبتو لكن هدي ايسان سيداسي هاين مقابان ايو شاقاداس دادكان عن اسلامك هاين فرين تانو دير ايو حاوي مجرتو دين حقا او حق اللي كتما دي دين تا اسلامك ماهاني سببتو كتابة دان سيدا بيبالك ايا قرانك با دين تكليا اي لقران ايو واتن اسلامك منجرت دين كالي تسالي دين تكريشتنك واسيدا سياسد اوكالي هدي وجيجيد او حرمو وجيج كالي اي يلنيسا كريشتنك ماهن دين سحا اي واسيدا سياسد اوكالي منا اهن دين حقا اللي كتمد وانا مد او شخصي عادي اسكا سميستي لكن تن اسلامك وامد اللي اساقا او نامري na si dini imetokana kwa Mungu. Hii dini ya Ukristo ni mtu tu alifomu. Lakini dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuumba akatuiteni sisi kwa Uislamu. Mimi ni kupatia. Shukrani jazakallahu. Culimada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi qaybna ka ah imaashaha goobtan ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan wacdiga goobtan ay ka wadaan sheekiyada uu istaagay fidinta diinteena Islaamka. Aniga Haaji Cabdi Aziz ala dhaha. meeshan waxa uu imaaday maxaadarada inaan dhageysano maxaadaranu waa ku taxannahay maalmo walba waa imaadna ilaahay duu jira wallahi arrimtan amal muslimiinta hol weyn ayaa hayaan markaan aad u fiican waa meeshan dad badan ku muslima wax barashadooda iyo xooda kulli aad u fiican tahay waxa way sheed u fiican way dad badan oo diintan fiican ay halka lagu islaamiya waxa kala si dheerade qaar wax qaaran ka faansinaan intee ka sii bartaan ma faan qaar ka hadinta fadhiyaan oo 20 sano oo yaraan joogan laadna ma islaamin maalin kasta casr badan way maadaan mana islaaman ba rajinaya marka dhalinyarada Soomaaliyeed sidee ugu qayb qaataan maalin kasta inay halkaan imaadaan ee dhageystaan ee daawad wallahi waxaan qayb qaadanaa inaan maalin badan ka anaga caadi u maalin ku farxnaa manaha ma qaymaan meesha amal xasan sheelila universal tv nairobi